gudoomiyaha gobolka banaadir anaduqa magaalada muqdisho mudane taabid cabdi maxamed ayaa maanta booqasho ugu tagay kumanaan barakacyaal uu maamulka gobolka banaadir dib u dejin ugu sameeyey waaxda saddexaad ee degmada kaxda ee gobolka banaadir. Gudoomiyaha ayaa u kuurgelayay xaaladda nololeed iyo sidoo kale qaabka dadkan dib u dejinta lagu sameeyey, waxaana weli soconaya dib u dejinta loo sameynayo kumanaankan barakacyaasha ah ee ku sugnaa duleedka magaalada muqdisho. Gudoomiyaha degmada kaxda ee gobolka banaadir maxamed ismaaciil cabdullaahi ayaa ugu mahadceliyey soo booqashada iyo deeqdan uu gudoomiyaha gobolka banaadir soo gaarsiiyey. Waa maalinkii labaad ee gudoomiyaha gobolka anaduqa magaalada mudane taabid uu ku soo laabto degmada kaxda iyo xaafadda waaxda saddexaad ee cunar fiyaasko oo ay deganaayeen dadka maaragtay runtii aad iyo aad urufaha gaarkaa qabay ee dhibiyada runtii isagoo mar hore deeq soo gaadhsiiyey markuu arkay deeqdaasi inaysan baahidii markaa meesha ka muuqata ay waxoogaa aysan daroolaynin ayuu mar labaad wuxuu soo gaadhsiiyey deeq runtii noocyo kala duwan isugu jira sidaa maaragtay bacihii maalinka dhaweyd oo kale iyo maaragtay adeegyo kale oo dheeraada. Sidaa daraaddeed waxaan gudoomiyaha leenahay madaxiisa la haraajiyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa qaybta hadda maanta deeqda la soo gaadhsiiyey meel maaragtay hobolay uu gobolku u diyaariyey oo daryeel la yidhaahdo ayaan qaybaan geynay bay waxoogaa ku dheeratay dib uga soo celinay. Sidaa daraaddeed baan maanta aan rabnaa inaanu deeqdaas iyagana aan u qaybinno oon gaadhsiinno si ay waqtigan kulaylka iyo qabowga iyo dhaxmaha iyaguna ay uga faa'iidaystaan. Aad iyo aad baan mudane taabid ugu mahadcelinaynaa haddaan nahay maamulka degmada kaxda iyo bulshada ku nool ee qaybaheeda kala duwan isugu jira. Mudane gudoomiye, soo dhowow waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida sharafta iyo karaamada leh ee ooga danqanayso bulshadaada. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaanu sidii aad deeqdan noo soo gaarsiisay uguna abaabuli doono uguna qayban doono sida ugu habboon dadka u baahan ee tabarta yar ee deeqda u soo garatay maanta, adigoo ah walba kaalmeeyaha dadka danyarta ah. Gudoomiyaha gobolka banaadir taabid cabdi maxamed oo goobta saxafiyiintu kula hadlay ayaa sheegay in mar walba ay daryeelayaan dadka barakacyaasha ay ku sugan duleedka magaalada muqdisho isla markaana aan loo dulqaadan karin dadka amni daradooda ka shaqeynaya. Laba maalin ka hor oo ujeedada aan u nimidnay in aan dadka dhibka meesha kuleysa soo gaarno oo mudshaawiga ah duruftas adag ay ku jiraan. Sida gudoomiyaha uu yidhi, dadkan maadaama qaybtan ay ahaayeen qayb markii hore kambiga daryeel la yidhaahdo loogu talagalay ee lageeyey ay ku fogaatay ay kasoo laabteen, maadaama ay soo laabteen badane aan haysan hooya oo xagga ay kasoo laabteen ku qasbanaana meesha ay ku soo laabteen ay soo gaarsiin wixii oo loogu talagalaysa. Inta maanta aan keenna waa 2,200 oo sida tenda guri ah loo dhisi doono oo dadkaas maadaama ay kasoo laabteen inta loogu diyaarin doono, lana xaqiijinaa insha allah in meesha ay degeen uusan mar dambe waqtiba ka iman sidii degmadu iyo gobolka hore heshiis ku saabsan dhulka dadka meesha iska leh ay jeey in muddo 4 sano iyo barka iyo dadka meesha deganaadaan kadibna haddii loo baahda ama si kale ay timaadana ay jiri doonto muddo yaniwaysiin adoo kelin ah kadibna la cusboonaysiin doono hadii loo heshiiyo, laakiin marna waysan dhici doona dadkan in iyago aan ogeyn ama xadgudu baa loogu sameeya. Marka waa u mahadcelin dhinaca kasabada ay tahay caafimaadka maalintay MCS ku wareejiyay hooyinkii sidoo kale waxa caafimaadka gobolkana ay kormeerka imaanaysiiyaan.
عمليات أو قاب من أيضا معارك مهمة سواء في أن الرئيس مرعن أما قوافة الله عمليات ضدك لقرب استعقوا باقي وحوية مركة الوافعل أن فعل كوضا قبنو أن إسقرب استعقنو وحن مدن نوادتك أن رنتي تبع ليسان أي مدن إلا قرب استعقنو لما أنت قرب استعقنو ما حسن عبدي ما توكل تلفش جستار مقالة مقدشو.